magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska Harmacad. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada, waxaana inta uu socday la baarayay gaadiidka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxa magaalada. Waxaana dhinaca kale ciidamada ay baaritaano ku sameynayeen mootooyinka labalugaadleyda iyo kuwa loo yaqaano mootobajaajta. Xabiib Salaad, taliyaha ciidamada Harmacad ee qaybta gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa warbaahinta uga warramay howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen magaalada Jowhar. Waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan waa shaqo muqadasa. Waana socod doontaa shaqada hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka raaliyo insha Allah. Ciidanku markasta ay howlgal galaan waxaa jira waxyaabo amniga ka soo horjeeda ama falal amni darro ah oo ay la kulmaan nuuc walba noqdaan. Ayagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo. Waxaan keenaa saldhigyada iyo meelaha waxa waaye loogu talagalay. Wixii baaritaanana wixii waaye dib loo sameeyaa. Waxaa ka dhexeysa wada shaqeyn aad iyo aad u fiican. Maxaa yeelay uu og yihiin shacabku ciidanka qaranka meel kasta u joogaan in ay ayaga difaac yihiin oo markasta ayaga ay matalaan nabadooda. Si gaarana ciidanka Harmacad waxay ula shaqeeyaan dadku, waxay og yihiin wax walba oo ayaga amni darro ku ah ama dhibaato ku ah inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan. Sidaas darteed waxay noola shaqeeyaan si dhow, waxaynana siiyaan xoogag badan oo la isku halayn karo. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.